kii kale inta fiirsha ku orday gacanta ka soo qabtay sali red hebel ninka waxaa ka soo bixisay badda ha ku dhintay stanibcayd siire jeclaan jecla kaga soo bixina macnaha is dhahaya qiro iyo saqiil hel gabay oo dhacay haddii gabar yar loo doono oo yana diidan tahay dooday way imane dooday ku daymaado waa shay dabeecadeh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halka aad naga daawanaysiin waa jila jama official anugu waa jila jama garbeyga waxaa jooga xidigo aad u qurux badan oo diyaarsan waxaa kaloo nala jooga abwaankii abwaanada ninkii heestii dhaantadii bedelay layidhaahdo abwaan jamaal heello oo doorshaanka yara ku tilmaamay isaga ruuxiis wuxuu ka wada waa noo sheegi doonaa sidoo kale gabdhaha quruxda badan gadaashooday joogaan kaamirada meesha galabta riwaayad baan kusoo duubaynay qaybtii labaad oo adinka qaybta beersalaax riwaayaddii beersalaax qaybteedii labaad ninkii kabaha laga xada waa kalaa sori waa calnur horta waa dhowahay galabtii xanaaqiya inuu macwuus watan soo ordo markaan maqlay waxbaa la duubaya cuus baa wadatahay macwuusan wataa waxaan iska dhici rabay nin la yihahda jamaal heello oo 15 magac leh qofka duu jab yar yahay cumriy magacada duu badsado inuu awood ku yeelanayo abwaan reejaar iyo abwaal shileed jamaal heello iyo kuwa kale aan aqoon waayo magacada badan la baxay laxda wasaqada iyo waxa uu leeyahay ninka marka inuu hees horta duu soo dhiga fudud yahay inuu dhaantadeeda hore maqlay ahayd dhaantadii moogeed uu ku ciyaarayo lahaay doorshaan yaharoo anu horta waxaas ma qaadin hal mar iga soo fakatay anoo gaari la saarana waxaan maagay dhaantadii dhaanta aan ku bedelay u sheeg iga maqli waayo camaariyo dhulkii ciidda quruuxsana ma ku geeyaha carigii aan ku caana dhaamay ayahayd anu ninku intaas maqlay ahayd camaari dhulkii gabadhii ma ku geeyahan eri mugta wuu imaqli waayo saan iska agbadasha anaa kaga dhigay dhiijaarkii labaad raaldhaqo bashiir garaasay kusoo dhowahay warnii waan dhowahay dee dhiijaarka dee ma qof kastaa ku tiraahdaa kolaada lagu oran jiray waagi hore saad maqlay horta dhiijaarku horta anugu waxaan idhaha dhiijaarka wixii gaaban oo dhan saad marka maana gaaban waa dheer tahay bashiir garaasay galabtay waa iyo maalmahan riwaayaddii qaybtii labaad hadda maanta soo gabangabaynay qayb saddexaad waxaa isleeyahay dhulka lagu jiidi doonaa faafaala waa diyaarsan yahay niyo horta wallahi riwaada aad bay u socotaa aad bay u qurux badan tahay ma garatay laakiin faafaala niyo gabadhii waxyaalaha aan loo joogi muto weydiiyey warniyohata sigisaantii anoo borlaa gashada xataa ilaa niyo naaggeed waxaa lan ragana hadi hortay aad iyo aad ba mahadsantahay asxaabta dhammaantiin galabta riwaada aad qurux badan baa meeshaan ku jilnay waan naga daawan doontaan jilic jaamac fashayaal awalna hore nalaga socoteen sidoo kale waxaan leeyahay bashiir dhiijaar soma wax magac ubeed
habeen kasta reer uu tago sheekhs kaga dhiga markii ninka uu meeshii tagay oo xabar soo habar reer aan uga qalinayay naaf uga qalinayay ayaa wax dhacday maanta shiiq caadi muqtiye inuu imaado maanta bariin halkaas inuu shiiq galcaa cod imaade imuu siino inuu shiiq laba sheekh la isku keenay reer waxa ay galay dad aan maanta sheekhs wax ka dhigaysanay inuu bashir garad xumaan leedii sheekh mutaqaana horta inuu leeyahay sufyaan waxa jiray afar xasla asiga harbaa isku barajeeyo taakeya ataakeya iska barajeeyna yiri saaxiib soo saamaan warmay hal xabaan walaal hal xabaan qaraabo yiin oo malaynay dhiiga soo gudbi dadka ku dir babal hey afar xas afar taas ma akbar daa ka ciiris halkii xabaan waan iga soo ciiray gacay nadaaro gacanayo hal xas firba ma lihiin bi afar ka yar afarta cilibe waa qooda jiray halkii xabaan aniga aniga nin leeyahay arashka ma hal karno walaal ka leeyahay samarka mana baa rigil leeyahay ma aanan waxa hal karaa ma hal karaa samsa galabta galabta samsa aroo ma qasho markii qaramada midoobay yiraahdeen cidii aan guursano iska bula waa naafo wiidax wiidax inta aan gelin qolaadule ninkii aan wiidax wiidax samayn xoolaha walaal calaanta ma leeyahay qaramada midoobay ma yiqirin laadule xagaas ha qota asaase markuu wuxuu yiri haa waan wuxuu yiri waan naafo baa leeygu yiri xaasni maan qabin haye xaasni maan qabin anna waxaan ku nabanahay sariir aan naaf filahayne naaf filahayne naftu haba ideysay inaan wiidax na kara goon inaan wiidax wiidax galo ma aan calaamo qadalay anaan go'aan qaatay galanta kabacyana xaas laga reebana astaghfirullah inta maxaa ku daraysaa waad hees baan hees agdhigta dadka qaar waxay yiraahdeen heesaha waa bedelnaa heesi di aad bedesho waa youtube-ka laga wayaa soomaahan anigu ma bedelay waa agdhigta hees baan hees agdhigta yar yar la yiraahdo beeri aan yaraahin jiray oon beled yar soo galay oon guri yaraan degay oon teel yar iibsaday whatsapp yar lagu shubay oon facebook yar suubsaday oon gabay yar soo dhigay markii layig yaraan helay soo abwaan yar ma noqon jalam dharam markaloon yaran jirooda soo abwaan weyn ma noqon maxaa u dhiibay gal may wax waa yar yaraayeen dee abwaan weyn baad haddana noqotay layig yar helay horta abwaan aad baad umahadsan tahay maanta inaan nin caana aad taaganahay horta wayn caana weyn aad iyo aad aad iyo aad caana weyn ma naga weyntaa anaga ana magacaad naga weyntaa maahane naga weyn daahan insha allah niyo maanta waxaan leeyahay ma taqaanaa waa weyn weyn ka daawada qolaba qolay daawada walaal tagis guraayo ya tagis guraayo shaqada aad weyn guraayo miski jamaal heela ahaa waxaan leeyahay dhaantada aad sidoo xun u fahantay ayaan ka dhaadhicinayaa dhaantadu erayadeedii horanka ugu duubay waxay ahayd camaariga dhulkii ciidda quruxsanaa ma ku geeyay carriga aan ku caandhama gabar baan geeri rabay halkaas moogta macnaheedu markuu faarka ka soo baxay ka soo baxay jamaalo wareysadu waa la dhacay waxaad waxa daawaday milyan qof ku dhawaada daawatay anoo markaa ku madaxaan markaan si hurday aan si qaadaa moogta amaariyo dhulkii ciidda quruxsanaa ma ku geeyay carriga waa garan waayay haa maqli waa mashquul waxaan arkay gabadhaana aqbar iyo maqaas inuu si taagaya ma horta markaas ugu bedelay kuwa baxay waxa ugu bedelay asaga moogta gabadhina caaysan ka dhigay doorshaan yar oo maadoo dadkuna waxaan ku dii markaa kadibna amar ilaahay ayuu duubana arkay ninku inuu qabtay u maleeyay ni hadda waxaan ku sheegay qabad maqli jirka waa dhaanta qabad waxaan ku sheegay saaxiib horta maadaama aad camaaradii wax aad akhrisay ninka horta markaa caa in iska dhaysu ku maleeyay ma garad markii dabar daalay baa ku keento da da asfaamaan baa arab gajabaan
ورغم سلامي وكفر سلامي قوتو بارتو حشمد له يرن اي وين له صاحب يا نغر هذا وكفتمنا دنيرا اسكنا هي كانوا وينو نبلم مركه وحي يرادين بان بو شيغسان هبل غورمان غوسينا مدو كنت جير منو افرتيشن جير مركه وا وينانو مركه وا وينانا واحسن دي شيغينا وسك قيل قيلينا نغر هذا اي يار بان كدريانونا ني هذا وحي يري شيخ ابوانكو معنا لون بسواق سما لون بعد كور حلي دجال سنان شرتي لو إفك سكون عم قالوا يجوا جرين مراز ما عندهم بحلي بده كوا دواشين ميت كم إذا بدي شو قالوا أولم بلا مرة لما بو عارك إنك يو كرب دولا يو ماشان قامة تكتها نفا كي كان أنت في شو كور ده وقعدت كسقط سالي وريد هبل نكمل حاجة صبح صي بده أكون أنت استان بعيد سير تعالنا تعال كمان صبحنا معنا حد ده يا غراء يسقيل هل أخيرا اللقب كذيابنا عادي شيد ويا المال شري شيد كذي سيلم بس ده أروي مركا سعفت دمانتين أدي أدوم أسنتين وحن نتغني أنا مركا اللي برنامج صعدوا بنو فردية هذا واحد يجيب واحد أكتين أنت هيجنها سو ما هن مديان برنامج فردية ده هي رضو كذي شعب الرو هي سكال عن أقدر جانا إنه ما هن بدريتان أجان صعدنا oo horey gabeel ila dumar iyo dagaal shan waxa aan baaris waxaan ku sameeyay xilliga gabdho iyo dagaalaan iyo ragu muuqta iyo hada gabdhahan iga maamul marba dagaalaan dagaal naga daayay soo kaan dagaal waxa aan weebar waxa kamid ma taqaan markii dagaalaan ma taqaan oo gabeebay oo dhacay adey gabar yar loo doono hadii gabar yar loo doono oo yena diidanta dooday way imaane dooday way imaane daa iyo ku deymaad waa shay dabeecad ah waa shay dabeecad ah dagaalaan markii diida gabeebay diida gabeebay oo walaal aan arko midow aad markii tiray magaas baraa garaac reed baraa garaacaysa walaal dan ku haya mid oo ku sheeg haye nin diyaas bara ya gabar hadu dollar kulan siiyo dollar kulan siiyo u dhahab ya lacag soo toban u diideen ee u diideen markii dadab galaan ay aroos loo diyaafadiyo loo diyaafadiyo dad waafsiye dibada haageeyo dibada haageeyo ku diida amarkii dad dab u dagaalan dab u dagaalan markii amarkii diida lacag hadu ayada la dheerga waajib kiir dadan soo boris lagu ma diraa samaan dhaashiqa ya gabar hadii la isu wada daayo la isku wada daayo dhiminimada waa naciib iyo qof daahire qof daahire inuu diinta barabo inta kula dadaalay kula dadaalay heesa laga daba dhici filimadeen weeso filimadeen weeso ardaar ha dhul ku dagaala lagu dagaala inta la isku wada daayo